kula wanaagsan daawadayaal soo dhawaada meel kasta ku sugan tihiin waa mar kale iyo barnaamijkii kulanka gorfaynta waxa maanta barti ku ah qamaan qaliif muuse qamaan waa macallin waa tababare ku nool magaalada oslo ee dalka norway dabcan wuxuu dadka siiya tababare kala gadisan si ay ahuurta iyo qaabka loo barbaariyo iyo tababare kale oo ku saabsan horumarinta nolosha iyo waxyaabaha kaaba maadaama qoysaska qurbaha ku nool wixii ka qayb qaadanaya horumarkooda wixii ka qayb qaadanaya inay dadku u fududaato in nolosha qurbaha sax ay la falgalaan sax waxaan maanta jecelnahay inaan isu taagno dabcan qodobada muhiima oo saameynaya nolosha qoysaska qurbaha ku nool si gaar ah waddanka Norway iyo qamaan in badan ku noolaa ilaa yaraantiisi waxna ku bartay in makana dabcan uu ka shaqeeyo macallinka yahay waxaan isku taagnaa qodobka ah maxaa nolosha qoyska qurbaha qiimo u yeeli kara marka waa dabcan waa wax aad waa xubeyan waa wuxuu noqonayaa mowduuc aad aan si dhex geli doono oo si gaar ah u taaban doona caruurta nolosha qoyska si gaar ah u taaban doona qofku dadku inay wax badan ka fahmaan sidii aanay dhibaato ugu iman maadaama wadda qurbaha lagu nool yahay in noloshu wanaagsanaato marka aan soo dhaweeyo marka hore qaman waa mahadsan tahay hadaan arrintii toosadaan u galo marka koowaad maxaan jeclahay inaan ka yar hadlo erayga qiimo baan isticmaashay markaas qiimaha muxuu yahay runtii qiimaha maxaa wax aad u shaqaysid ama aad faraad qaadid wax saad u heshid ama wax aad saad u ilaalisid qiimaha ma wax aad jeceshahay waay wax hadduu qiimo kugu jirin waa uma baahno iska dhaafaysaa markaas qofka markuu shaqo aado lacag buu soo shaqaystaa wax buu ka keenaa guli keenaa qiimaha taas qiimo waay aad keenid haddana maxaad aqoonta iyadan mid kale waay oo qiimo aad waxaad baratay aad haysatid markana sidaad aqoontan u dhuman waad markasta waanaad kuna noqotido sida aad u haysid ama aad isticmaashid aad maashid aqligaaga sidaad u haysid aqoontaada isticmaashid adaa tahay injineer inaad guri dhistid waay inaad wax inaad hagaajisid sidaad kaa dhumin adaad kombuterka shaqaysid adaad shan sanaad adaad kombuterka shaqayn waysid waad hilmaamaysaa aqoontaada markaas wax qiimaha maxaa wixii aad ficil ama talaabo aad qaaday wixiisa usuul wax aad ka keentay ama wax aad haysid aad keenisay markaas taas waa midda qiimaha ugu muhiimsan aan maanta ka hadlayno aan rabnaa ka hadla maanta oo xagga qoyska runtii wax badan u taraayo maadaama qiimo kasta sida waxbarashada sida shaqada maxay caawinaysaa qofka shaqsiga caawinaysaa marka iyo qoyskaba markaas qiimaha maanta ka hadlayno maxaa qofka inuu dadaalo sida uu aqligiisa iyo xooggiisa intuu qibradiis ku jirto intuu tabartiis ee tahay sida tabartiis ee tahay inuu ka shaqeeyo inuu dadaalo si u maasho markaas waddankan runtin aan deganahno waddankan norway aan deganahno waddan oo albaabo badan furfuran waxbarashada waa lacag la-aan shaqooyinka way ku furan tahay qof walba maskaxdiisu isticmaalaya macalimiintu way sharaxaada way ku dheeraadaan marka hordhacii buu iga boobay dabcan angalkan ma xagashaan ku gelayna waxa weeyaan yani qoyska waxyaabaha qiimaha u yeelaya dabcan wax badan waad sheegtay waxa qiimo u sii yeelaya dabcan waa wada shaqaynta iyo waxa sam arbaydka wada shaqaynta qoyska waxaynu toosi sii dhex galaynaa marka la doonayo qoyskii qurbaha yani wax badan baa qiimo u yeelaya dabcan mumkinasoo wax lama koobi karo laakiinse xagashaan ka gelayna waxa weeyaan qaabka yani marka caruurtii la barbaarinayo kala si hadhowtoola qiimahoodu
oo ay u qiimaha u kartaan oo caqabadaha ka hor imanaya ay dabcan uga badbaadaan een qiimuhu ha ku kasoo bilaabmayaa horta ha muxuu kasoo bilaabmayaa inaad yaa kala ku barbaarisid inay wax ugu muhiimsan ay tahay inay maskaxdooda oo inay ka shaqeeyaan inay isku dayaan inay wax fahmaan markaas inaad ka dhigin wax oo xiran gabar ama wiil in qofka shakhsi inuu yahay ama lab ama dadig ma laha markaas inaad qofka qof walbo intuu tabartiisa akhligiisa intuu gaarayso inuu gaarsiiyo inuu isku dadaalo inuu dadaalo dadaal inaad ku barbaarisid ciyaalkaadna dadaalaan inay ka seexaan in fikrin dadaalka markaas runtii taas aa muhiim ah wada shaqeynta gureerka inay ku dadaalaan inay adeeg markasta inay dadaalaan isla wada shaqeeyaan inay oo gacanta isla qabsan oo adeeg qof walba intuu caawin karo qofba khibrad buu leeyahay mugta inay is aqoonsado waxaa dhihi karto waalidka waxyaalo badan ay yaqaan khibrad u yaqaanaan una ciyaalkana taas inay tusaan inay u sheegaan waxaan anaka waan soo marnay waan qaana laakiinse wada shaqeyn baa loo baahanyaa noocaas ah dabcan inaga dmka wadankeeni marka lagu nool yahay caruurta si baa loo barbaariyaa halkanna way ka duwan tahay oo waxa ka duwaya waa qaab nololeedka waxa ka duwaya waa bii-adda iyo siday dadku u nool yihiin marka deegaan kastana waxa jaangoynaya ama waxa go-aamina ama waxa qaabaynaya qaabka loo noolaanayo waa nolosha deegaanka ka jirta iyo sida loo nool yahay intay in leeg way muhiim tahay inanka ama inanta in lagu barbaariyo qof kasta in mas-uuliyad dareemo oo aan qof kasta gaar loo korin intay in leeg way muhiim tahay yacni noloshana qiimo u yeelaysa in caruurta yacni qof kasta mas-uuliyad la saaro nolosha waxa sugayana la baro hadhowtola sii wada shaqeyn u timaado sax waa runtii waa wax aada muhiim ah waayo maadaama markii aad riyaalka barbaarinaysid waa inaad maxaad sheekay yarbaad u sheegi kartaa haddaad la wiili gabar dhashaa for example waxaad dhihi kartaa haddii aad keligaada aad inaan lahayd jasiirad adiga baa mas-uuliyadda ku saaran inaad cuntadaada soo saaratid dharkaada soo saaratid gurigaada samaysatid runtii markaasna waanaad isticmaashaa akhligaaga aqoontaada waanaad maashaa laakiinse markaad bulshada norway aad degan tahay laba waxbay ku siinaysaa ay ku saamaxaysaa ku dhigaranaysaa midda koowaad waa aqoonta badan oo meesha taalo oo aqoontaasna uma baahno markaas adiga inaad adiga gurigaada dhisatid ama dharkaada toolshatid adiga hal waxbaad ku takhasusaysaa hal waxbaad baranaysaa markaas dadka kalena waxaad bartay baa service ahaan camal ad dadka kale bulshada baad la qaybsanaysaa waxaad kakaantay aad ka gadaysaa adigana kuwa wax kale ka gadanaysaa markaas aqoonta saas uma baahno markaas qof walba inuu asaga isku filnaado midda labaadna maxaad xelaysaa aqoon mid waa aqoon midna shaqadana wayna kala xiran tahay markaas laakiinse mar walba mas-uuliyad baa ku saaran inaad adiga fikirtid aad dadaashid markaas wiil iyo gabarba way simiyihiin markaas bulshada nooca aan degana hadda norway waa bulsho oo ay wiil iyo gabar ay siminayihiin maadaama maxaa la ogaaday aqoon wiil iyo gabar ma taqaato aqoon waa aqoon hadduu aqoonta ka imaato nin madow waa nin aqoon leh aqoon waa aqoon cadaan iyo madow iyo gabar wiil ma taqaatoaqoon waa aqoon aqoon waa aqoon markaas runtii qof kasta wuu baran karaa qof kasta wuu falgelin karaa qof kasta wuu isticmaali karaa ha taas waa in la aqoonsadaa waay markaas taas igu barbaaray ciyaalka aan jeclahay dabcan yani wax kasta marka gunta laga soo bilaabo yani salka si fiican loogu fadhiisiyo hadhowna nolosha saameyn bay ku yeelataa
طبعا وصلوا شكتي هل كان علمه سوى صوماليا هذا ده وح كل حكورية أو صوماليا هذا أنا إسلام وح كل حكورية موتة ده بي أكبر ضن ضد كان موتة دينك اللي قد يسمى هايستا أفكارك اللي قد يسمى الله كل ميا ضد كانوا يعني ضد كانك اللي يسمى الله في الجلية أخوك اللي دوم بهلية مركب قفل مركب انتين لك بوالدك دور كقاضن كران علمه إنه نرش فهمه إنه كي ينطبع إنه نرش فهمان سهل وترسي في عن أو عن دبل حين أقول لك عن قاضن أما أهل وتر دور خود وقاطان انتين لك بوالدك كقاي قاضن كران وحبنا وحاد وآد ياد البنا والد كرنتي ومعلنك كواد وعيالك وعيالك هلا عن والدك مدام عيالك ما كان عشان ووراك عرقمة مركز أقوم توضو وإبر أضيق با والدك يا مسؤولك وحب أقوم توضو إيو إدران كوضو سيدو لغضو وإبر مركز رمتي ومسؤولي وين با والدك السارم إني إني كوكو باران أما كو بيران عيالك إني يشان values of English أما نورجن على ذاتي الصومال يكون هنا قيمة في قيم قيم كنوشة حاجة يين كنوشة مقصاص قدر بك سامان سامان ده مقف كده قيمة صح عدو ليه أو نورش يس هذا ما قيمها نورش بو حاجة يا مقطع قيمة في عنا ده يا كسكرة values في عنا ما كسكرة أنت ودي بيها وحيابها مهم سنة واردك عروتك كورية نمر كم حلو بهي مرينة سمعية ها مدك نمر وان إنه مسكح لي استعمال مركزته والدك والد إنه كبر كبر الرجال إنه إلهم مسكح لي استعمال ها مركز عيونه كو قلت سمعية في الشامبر إنه لفري استعمال هاي سؤال شاب حلو سمعية وحاس هادو ده هو حاس ويقرأ له هو أما هادو ده هو وحاس أديك رجيسه مركز عنا جهات كوه أصلا جهات فكر ووجد وسميه مركز أنا توس هدي هادو هادو قرط قرط كيسة ويتي سدا جعشنا وسميه سدا next time مركز ده حان ده عن سدا وطلاب سنة مركز عنا كمركز وبرنا يا إنه فكره عنا كمركز أدينه كوبلاو وقت خورة إنه فكرة فكرة مثل لواد نكون بلاعب إنه جاب إنه وحلا آخر سيد على مدام أقامت حال يو الوقت ويس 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 كحد من ويس كحد طح مدام الوقت بقى أقام وبرتاح مركز نتاع تاسنا إذا صويات نوادك بلاعب كرتاح مركز هذا ميت كوات كوب رج عنك إنه مسكح يستعمل إيو إنه سكوف في الماء عنك مسكوف في الماء المها يعني المها اللي كورينا يا والمها هلو ترى نرشة وادي دونا نرشة القيمة ويا اللي دونا وآخر كأنه قصة عنه وارد كي تدك الصومالية ده قربها كنا طبعا وادت دقح أنت كويمي وادت الموت هينين soo maray soo kaca kufay xaliga qaar badan ee de kuriin koodi hore inaani helin qaabka yani caruurta de halkan caruurta loo barbaariyo dad badan dad duruufaha markii dambe baray sax iyo nolosha adkeeda ka hortimi waalidku waalidku waxa soo dayan dabcan inay caruurta ay ama in khasab uu sheegan ama inay magaran saayeen awood isticmaalaan dhaawac miy ku keenaysa in ilmuhu yani hormar sameeyo aadi aad ruti waajib muhawalad ku ah inay isku dayaan inay ka wanaajiyaan sida haday way ogihiin muqtada si lagu soo koriyo haday loo dhex xusuustaan in haday dareemaan inay si adiga inay si ugu fiicnaan ahayn محل ربا هنا كونا لسيد أدقنا ياك البربارين تسكو السيد دا سميسيد وحانا قونا سأقف أري عمل أوه وحي مسكحة مسعوة تتقل محل مكاس ما تكون سعوة تا سيد أدقل وصو البرباري بس
مركز محل غير بعدي والد بعد تهاي قف وين بعد تهاي إن رادي وح آخر وح رادي تطلو سيدو يأكلوا بالباريو ما لبنا بعد كبرنا كتا برنامج بنا جو تا مونياش إيه سمايا مثل رئيس الدبي جت لامولنا مركز رنتي وين سوق أقوى كروسي رات سيدو ها وانا بس انه مسحت بسرعه ان عرورتي ان قفي لهي عرورتي هو انن يا انن وقتها ان انن كيا اننت والدك مركو هلكن كنول يحي ما يرو كلا سيو كرياما مسوي نفس سيو كريا ها عرورتكو واكل دولنا هي كبر ما كبر ويل ما ويل حاجه بايولوجيك لما جير انت سو وقف النمط هي سي لو كل دمنات هاسي اي تاس حاجه كورينك تاس و و فون و وكل دولنا هي لكن سي مركي لغا سو مركي لغا حلايو مسكحين و و رودي وانس كومنت كومنت بان عدد اركت هيستوري داجوش ساينس سيغا يو adi wax soo saarad gabadha badan jira oo heel waxa nobel nobel medicine nobel chemistry gabadha marin caalami oo caalami oo ha inta taas ay tuqto seesa ata inay aqoon sidan ka hadlayna bilaaw inay aqoon inay adi ay ku xirnaan jinsi ama gabadha ama wiil ama adiga markaas ina tustid way labada qiyaalbo inay ka soo bixi karaan buugaas inay wax kasta noqon wax yar baan noqon karaan noqon karaan ha sababtan su'aasha ku weydiin xubin dabcan wadankeena imilka ayan inaka waxa aad lagu toobara kaalinta aabihiinu buuxiyo ha inantana waxa loo toobara inay kaalinta hooyada buuxiso waliba de nolosheenii hore nolol adag bay heedo kaalinta ninkana kaalinta ninka loo baahan yahay kaalinta ragana kaalinta raga loo baahan yahay laakiin wadankan la yimid nolosha way ka duwan tahay qaab kale loo nool yahay taasina waxa kalifisan de si ka duwan lagu noqdo qaabkii marka waalidka waalid badan baad u baahan in ay hadii ay u baahdaan inay yani nolosha ay si hoono mariyaan waalidku koow laba saddex maxay sameyn karaan dadan si nolosha caruurta sida u barbaariyaan ee nolosha wadankan ay si fiican u qabsiiyaan marka eeka eeka tusaalaha dib karo saashiga si kaalin inay tusaan hooyada iyo aabaha labadooda inay guriga nadiifin karaan maadaama hooyada ilaah uma qoran inay dhaqdo inay alaab dhaqdo wiilka taa uu sameyn karaa xataa wiilka aniga odag weyn oo halka cagaha saaraya waa asal wanaag tusaalaha fiican oo adiga aniga horta ku waxa soo kori aabe kaliya soo kori mugta marka runtii aniga asaga jikrad la gelin jirnay ama la gaajin jirnay markii aan waxbarashada bilaabay aad wax i tartay jikada cunto badan baan sameysan jiray laakiin arday kala jirtay oo hadda kuwa nagu jira xataa oo hooyooyinkood wax kasta sameyn jiray mugta iyaga waxay ku noolaayeen baasti iyo kajab tomato aabana ka shaqeyn karo jikada hooyana ka shaqeyn karto sidaas oo markaas yaalka waxa uu arkayaa waxaan inay tahay wax oo muhiim ah tahay oo ahayn ma dhibsanayaan markaas laakiin haddii maalin kasta hooyadu cuntadii samayso hooyadu maalin uu yidu guriga uu hagaajinayso ilmuhu wax arkayaan aabuhu rool ku lahaa shaqada guriga ha ha for example haddii hooyadu qaran samayso xaro aabana inay gacmo dhaqo inuu weelka u meero weelka u meero dadna weelka hadho too diyaariyo inuu cuntada la diyaariyo ha ha waxay kala qaybsada shaqada istaageera wana taasa aha muhiim waa madam labadiina shaqada imaartay labadiina waa daaran tihiin markaas runtii waa inaad guriga ma shaqo labaad tah markaas waa inaad taageerta arintaasi qoysas badan bay caqabad ku noqotay dabcan markii qurbaha la yimi wadankeenni dee dabcan
dadka qaar de waa dad waalidku waa dad yani waalidkood caawin jiray markii dambena xaaskooda hadii gabadhu mugti dad wadankeena xitaa dad qoys ahaan wada shaqeeya way jireen laakiin aad uma badna qurbaha laakiin marka la yimid way ka sii duwan tahay nolosha suhuudin marka la yani waa in hadii aan la wada shaqeyn yani waa la jabaya marka qoysas badan waxyaabaha burburka ku keenay ma la oran karayaa in markii wada shaqeyn la waayay ama yani gabadhi keligeed wax ku dhaceen ama ninku isu arkay waxaana wax rag qaban jiray maaha qoysas badan dhibaato ma ku keento wada shaqeyn wada shaqeyn la'aantaasi dhibaato ma abuurtay aad iyo aad iyo aad way abuureysaa mid waa xagga dhaqaalaha mid waa dhaqaalaha wadankan runtii waa wadan yar yar qaali ah noloshiisa markaas maxaa loo baahan yahay hooyada iyo aabaha labadooda inay iska shaqeeyaan loo baahan yahay markaas markii labada soo shaqeeyaan guriga ay imaadaan waana gurigana wada shaqeeya labadooda way daalan yihiin markaas runtii hadda hadduu ninka ragga soomaaliga hadduu ama haddii labadooda ay guriga joogaan waana labada is caawiyaan nafsa mid hadduu guriga joogo midna uu shaqeynayo taasoo macquul waa inuu kan shaqeynayo kan guriga joogo inuu hagaajiyo gabadha banaanka soo shaqeynaysa markay shaqada ka imaato inuu dhahaa maa gabar baa tahay cunta ii samee waa inuu asa guriga nadiifiya cuntada sameeya maadaama guriga jooga bilcagsin saas runtii ergan waa maqashaan lahay leak stealing of norwegian isticmaalan soomaalina wuu wax wuu laakiinse runtii waa qeymo wadankan aada muhiimka ah maadaama maxay arkeen bulshada horumar badan weyn bay samaynaysaa haddii boqolkiiba boqol ay dadka ay maashaan aqoontooda xooggooda ay dadaalaan ay wax soo saaraan kulligoodaba laakiinse wadamaha aan ka imaanay iyo wadamo kale maxaa dhici karto boqolkiiba konton inay ama laga xero shaqooyin badan ama loo diidabo hadda maxaan wararka dhageysanaynay labakunyosideed iyo tobanka ayaa wadamo jirto hadda haweenkana loo ogolaanay baabuur wataan for example markaas runtii markaad boqolkiiba maadaama haweenka waa boqolkiiba konton bulshada boqol iyo konton hadaad kursiga fadhiiso waxbaha sameyn manaad maxaa soo saarida wadankaas qolkii konton baa eber noqonaya horumar ma gaadaysa markaas wax akhligal ma aho waxaad sameynaysaa wax aan akhligal ahayn wax akhligal daad isku xirtidna runtii adii noloshaada horumar ma keenaya aduu ku dilayaa adigu hoos kuu dhigayaa dadka kalena way ku dhaafayaan markaas runtii wadamaha yurub waxay u horumareen maxaaway dadki dhan shacabki dhan bay shaqo geliyeen shacabki dhan baa aqoontiisa xoogiisa soo maalaya mata markaas boqolkii boqol horba usocaa iminka dabcan qoysas badan oo soomaaliyeed oo wadanka norway ku nool dabcan horumar badan bay ka sameyen xagga nolosha caruurtoodii maasha allah si fiican bay ku bareen si fiican bay u tarbiyeeyeen qoysas badan hadee mashaakilka nolosha ku dhacay markii burbureen caruurtii qaar badan way kala yaaceen dhibaatooyinka la gedsan baa la kulmay maxay tan waalidka imika halkan ku nool hooyada caruur badan imika caruurtii la korinayay dabcan hooyooyin badan waxay isku dayna inay caruurtooda aan kusii dayn hawsha guriga ama cuntadii sameeyaan marka ilmo weyno hadhow toole dabcan inan iyo inanba yani dabcan cuntada way baranayaan oo way samaynayaan laakiin baahi culus oo hadhow toole caruur dhalinyar badan markii isguursadeen haddana waxaabay ku kala yaaceen in nolosha qoys ku wadi kari waayeen ama xagga cunta samayntii ama yani qoys ahaanoo fikirkii noloshii qoyska intayn leg bay hooyooyinku haddii aanay caruurta awood gelin oo aanay yani dabada ka wadin stradun waxbuu baranaya culays yaan la saarin inta lagi lugooyata arrintaasi aad iyo aad runtii erey maxaa jirta maamaha baa jirta ma erey norwegian oo ladhaho beyond chanista maxaa dhi karta hooyada isdhaheyso ciyaalkan u turayaayo waxbay baranayaan oo ka daa shaqada jikada iyo sida milisha ay u turaan
لكن رنتي قلال بك قنطه رنتي عينك مع خريجه ساعه نعبه عريان عمله نقطه اما رنتي على وش هذا حيكون شيء سجاجنة بحيس لكن س أنت أنا أنت سوسة نسيتيد أقون أقون بد بعطه قصة ما يسمعها واللي كان بكون بد أنت سوسة بير وشد القف كي سميه وأقون كلام تجيك كذا تبغى أقون أقون مهمة ما كاس كنت هويين كلا هويين ك هويين بدن لبعض كاس هويين بتوجه لتوقع قوان وليش وليش هنا هنا كإلى عليهم تجيك كذا قدال رنت وصام هسا أنا يا محام لصقر أبو بس مركز صباح بيجي مقطع مركز لكن وان رنت هويين حلو ما هسا دخل كستوا هويين كستوا هنا بعثات طبعا وحاجة قبل بنا ونروجنا القناة وإيك الساس وكله وهويين كذا ذي وحريص قد وطول جلنا حد ما أنت ما هدي هدي أي أنت لغوا هدي هدي for example هدي قيسك أبا هو هذا هذا بحشي يا لكون إنه هو ويلك يكبر لغوا ضربة جكلا إنه وحبك قوانين أو لغوا تلصي مساس وا أوكي لكن سمح دبعت إيمانه أقطط إيمانه صح ما كي من ال لقمة منوعة جكلا من ال وقصبه ما دام ربع هذي هو ما قبل بعده هو لوو تلقى لي مركز تاس تاس اللي بعده كان اسمه تاس مكتوب بكان اسمه دام روتي وان وحلا لفهم الكار قبل ده مركز عند رأي مساء إني أريا سكر الجون لو أخماه إني سكر الجون لو جعلي أما أري مكتوب بقى ما هذي المها الصومالية هنك كنوا لا يستراحوا أوبر باريا يعني سيدي قوي صومالي ودي كني تكن نكون كارين تا أتونا كارين تا محل بعثة كمان كار صح وبي أدينا طبعا عهور كل قد سنة لكرما يجونا وطن كنوا ولا يجوا عن فكر كابا هاي السنة يعني محل بعث المها محاين هدي سر دورة وارد هلك كنوا يعني كارين تا سنة قدرنا عهور تي سيدي ودي كيف نكرين يا محل بعثة كمان يعني حق وحقد من حقي ما كنت حقق وحبرشة عمل قبل مركز محاد عكرتو إني دريتو شقين ك شقين هجر عن نمك لو طلق علي شقين قبلها لو طلق علي مركز قبل ده مركز مع حركات إني ويلش بس أسكر إني دري ما يعني وشقين ويلش لو طلق علي شقين قبلها لو طلق علي مركز وحريص أديك مكوس عنا يعني فكرة ده مسكح هذا مكوس عنا يعني مكوس عنا يعني ومسكح كلا ووش شيء سووه حاس كم هبول ويل بعطاه أما قبر بعطاه مكاس عليك أنت إنن نقدر مايو ضد بدن وقبل في عن كل هان لاين ما له في عن ولكن كهري ما دامه نحن مغلين ماشى سوا كالين تقدها ماشى سوا كالين تملشة مركز تاس رنتي سامين سام مختبر كذا كه صباح دوم صباح قبل بدن الحال هاي يا يسألنا أنا ما كعبسنا هنا كلام من هاس طبعا يعني ما دام من كل بدن عسكتها إسكتها جنوين يعني نورش قيس كقربه كنور يصير قيمة هوية لنا سين المها مركل بربارين اليوم قارم كفي عن تهاي إن لا برا وبشقين تصير مهيم كوتهاي لا داري يعني هلو ترسي مركو قويس يا شو انا نجا انا با هلو ترى نلوشي انا عقبض وقهر ايماني ونلوشي سوس سعطو حلي قيمة مهيمة الا لبرو حلي قاس وضع شقينت حلي قيمة ورنتي هو الا ايه محاكم بلاو كرطة الا لما الجنس تحجير مكيه محاكم بلاو كرطة انا ايه اذيقا ولي
ciyaartooda ko inay walaalihiin inay la qaybsan karaan inay inaan loran u sii daayo sagaaleh hadii ay hadii labadoodu ciyaar way qabaan kala qaybsan karaan waxaa kala qaybsan laakiin marmar haduu rabin inuu la qaybsado waad u ogolaan kartaa waa sagaal leh iyadaa leh laakiinse midda kale oo ah hadii ay adiga inay markii ay ismaadaan ama ay istilaan ciyaalka maxaa muhiima inaad isla markii istaaj wax kasta aad hays istaajisid inaad ha u daanin haas iltirin waxaadagaalka ka qayb qaadan laakiinse adiga istaajada waxaa samaynaysaa waa qalad waad xanuujinaysa adig waa bar inay wada shaqeyn loo baahanyahay haddii aad ubaahan tahay ma inaad ciyaartaasna aad ka deegsatid weydiiso intaad xal lahayd ama dili lahayd kasoo qaadan lahayd xoog uga soo qaadan xoog inay shaqeyn iyagoo yarba isfahmi inay wada shaqeyn yeeshaan caruurta dhexdooda ha xoog iyo inay fiicnaan yasmuquuneen taas runtii waqti hore laga bilaabo fiican tahay hadhowna markii iskoolka iyo baanahaagaha ay imaadaan ayay u dhib yaraan saaxiibo u yeeshaan maadaama maxaa guriga kaga soo bartay sida oo dadka loola dhaqmo hadii kale markii iskoolka imaadna baanahaaga ay imaato feer iyo dil bay kaga soo qaadansaa ciyaarta sidii guriga ugu bartay ayay ku wadaysaa laakiinse muhiimna waa inaad gurigiina waxays inaad cunug inaad aada uga qabanin waxays cunug waxays wuxuu rabaa xayar sameeyo adiga hadda cunug aada la ilaalisid guriga markuu banaanka imaado usdahaya haddaan nafis leh haddaan freedom haystadaan fasaxa leeyahay waxaanan samayn karaa gurigana waa gurigiisa waayo waa wuxuu rabaa uu samayn karaa laakiinse waa inuu xadka inuu ogyahay xaduudka u sheegay waxaan waa una u sharax waxa ay uxun tahay waxaan u sameeya xadgudubkan inaa ulajeedada uxun tahay ha dhihin uun aabu baana sidaas baan may u dhahaya u sheeg inay xanuun imaan karo inuu dhaawac imaan karo dhibaatooyinka ka imaan karo dhan u sheeg adiga ha dhihin qofkan waa qof laba jir saddex jir waxma fahmaye ama shan jir waxma fahmaye kalama sheekaysan kara laakiinse cunugka runta wax badan buu fahmayaa maadaama luuqad buu yeeshay luuqadan aqoonta ugu barta wa dabcan waalidku markaay caruurtooda korinayaan waxaa laga yaabaa aabaha iyo hooyada weliba dee waalidka soomaalida qurbaha soo galay midhan amaynu aqoon lahaa amaanu aqoon lahayn waxaa laga yaaba qof inuu halka wax ku bartay xagga aqoonta lagama sinna waalidku markay caruurta korinayaan ay wada shaqaynta doonayaan inay u sheegaan miyay jirtaa ko laba saddex saas dabcan waxaad sheegtay dabcan xagga hoose caruurta yani in mogtay laakiin dhinaca kale haddii waalidku jecladay inuu caruurtiisa u wax baro miyuu jiraa manhaj raaci karo oo saa yani uu meel lama kasoo xigan karo ama manhaj intuu akhristo ama meel galo dabcan hadhow toole uu caruurta manhaj raaci karaa miyay jirtaa ha way jirtaa adiga maxaad ka wadaa sida cunuga uu barbaari ka sida waxbarasho fiican waxbarasho kalmaha haddii la doonayo caruurta yani sam arbeedka marka gunta laga soo bilaabayo ma in si automatic waalidka uga fikraaba mise wa in manhaj qoran raaco sam arbeedka shaqeynta runtii waa wax oo way fiican tahay inaad adiga qofka waalidka inuu asagana labada waalid inay isla fadhiistaan arrintan ka hadla way fiican tahay maadaama runtii saa sheegaysay labo waalidka labo maxaaligata labo background laba inay kala duwan yihiin labo meel ka imaadaan markaas isla fadhiista habeenka marka ciyaarka seexdaan maxaa sidan ciyaar u korinaa maxaa muhiim noo ah what's our value what's the most waxa ugu qiimo badan aan ciyaarkiin rabnaan ku barbaarno inaad ka heshiisaan
رمتي تاس وأنا وامهين وذا الشقين تن وامهين يال كنا وذا شقين مركو ذا والد كنا كبلا وطباك بعد أنا ولي بيطهي سعيال كنا أولو ذا شقيسي لكن سوى في عندنا قرطان جدول ما يالك أنا إيه كنا أوجيهم ليمت كأمر وحيلا على أقول يا حيلا على الله وكلام لكن س رنتي سكستو من مر وين عضا إن يالك كا أذية حتى قدام مركز هذا محل غير بالوالد بعطينا دو قاستر غير ربع إن مكي إيك دري هاد حناخ يو إن إن كاي ماتو سكوت داي إن أما إن أمريكا فيل سيد أما كل كل بحر لنا صان نقا هذا حناخ سن هو هل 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 لين عيال كاي ما دام مركز ما دام أنت بن عيال مهلي ويلي هنا وحيال أنا أخلي كل أنا سمعنا النقطة أريد أن أقف وين بعدها وأخلي كل بعد سمعنا صح مركز محل مركز قف أنا أخلي كل إهان لما مر من كرتك عندك مركز أفرجلها أه ووحوك ها وحن سمعنا وحيال أنا أخلي كل أنا سمعنا مركز ذات وأنا كسر حسنه والله مر ميا عندي جاس أريد أن أخلي كل أنا سمعنا صح مركز محل في عن أنا أريد كير ما دام قف وين أتابع أخل أنا تهزون أنا أخلي قصة ما أنا كت كتجع مش طبعاً ساكن صان نقطة طبعاً اللي برخصك بعد مركز أرد دكان وش وشرح هدو وحكا مقلع هدي كلنا سكسيو هدو مركو دكان يعني اللي هذا لو مركز وشرح ما دام مبني قصبو إيه كم مرة وحنا خسر تحت هذا والله مرمية أيه ونبين خمسة أيه وحاجة